sanado fara badan oo dib u dhac ku imanay doorashooyinka Soomaaliland waxa dhanka kale iyaguna diyaar u ahaa sanadahaasi ismarhaantana istiyaarinayay musharaxiin tira badan oo hore u shaaciyahankooda ah inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka hadaba waxa garabkayga midig xiligan fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa bal isbeddelka xiligan iyo dareenkiisa ku aadan in sasaanta xiligan muuqata ee dhanka doorashada sharax salaaban abdi xuseen oo kamid musharaxiinta hore u shaaciyahankooda musharaxnimo ee doorashada baarlamaanka Soomaaliland in salaaban anoo kaga mahadcelin waqtiga qaliyadna siisay bal waxaad xog naga siisaa aragtiyan sida ay kuula muuqata doorashooyinkii way soo dhawiyeen ba dadka qaarkood leeyihiin idinkuna musharaxiintii waxaad ku jirtay hore u shaaciyahankooda hadda iyo xaaladda taagan sidee Faysal waad mahadsantahay doorashadii diyaar baanu nahay xukuumaduna iyo xisbiyaduna si fiican bay wax isla fahmeen waxaan uga mahadcelinayaa inay doorashadu dhacdo xilligan aniguna diyaar ayaan u ahay in aan doorasho galo maadaama aan hore hankayga u shaaciyay 2014 xilligeed Faysal diyaar baanahay ilaahayna nabad ha inoogu qabto doorashada walaha baarlamaanka Faysal anigoo fursadan ka faa'iideysanaya in shalay to waxa hadlay xogaya gaashaandhiga xisbiga wadani Hussein Aadan Cade oo aanu isku fahamlinahay aan uu soo hadal qaaday wuxuu yiri Suleyman Yare waa nin wanaagsan waxna waan isku ognahay anigu waxaan isku ognahay ma jirto maxay heedi meel aan ugu tanaasulayna ma jirto maxay heedi hankay waa halkii maxay heeday maalinta ay odayaasha beesho ay soo fariistaan ee gudi la qabtana waana la kala reebi doonaa aniga maxay heeday doorashadii golaha deegaanka ee hore ayaa xildhibaankayaga maanta ee Cabdullaahi Saciid ee golaha deegaanka ayaan maxay uga tanaasulay marka maxay heeday maalinta qoraal baa meel la dhigay qoraalkii meeshii yaalayna odayaashii ciidmay ka geeriyoon waa nool yihiin marka sidaa la ajilgeed maxay heeday Faysal diyaar baan ahay anigu laakiin Hussein Aadan in aad erkay meel aan ugu tanaasulin ma jirto uma aan tanaasulin sidaas weeye en Hussein isagu ma ku yimi en anba odayaal isaga matalaya ma ku yimaadeno ma ka codsan tanaasusho may wax odayaala oo Hussein dhankiisa oo ii yimi oo aan yiri uga tanaasul Hussein ma jirto manaan arag salaam oo maasantahay Hussein oo kale imka xisbiga wadani uu mas'uul ka yahay en oo doorashada Soomaal Faysalka ku haysa adigu xisbigaas ka tirsantahay anigu horena kulmiyaan ahaa iminkana kulmiyaan ahay doorashadeedana waxaan doonayaa inaan xisbiga kulmiye aan ka tartamo musharaxnimadeeda baarlamaanka waxaan doonayaa inaan xisbiga kulmiye ka tartamo salaaman musharaxiin fara badan oo isku lootihiin ayaa laga yaabaa inay tartanka kula galaan in xilibaana kale ayaa iyaguna kaasii horeeyo baarlamaanka muddo dheer sii fadhiyey in bal waxaad soo noqon kartaa isbeddel aad kaga duwanaan karto mid yar laba ood bulshada u ballan qaadi karta Faysal baarlamaanka Soomaaliland maanta fadhiya maxay ahayday muddo 15 sano ayay fadhiyeen 15 ka sano wax aad ah oo la taaban karo oo ay qabteen meeshan kuma jirto sida la ajligeed anigu haddii aan imaado waxa dhici kara oo aan maxay ahayday doonayaa inaan bedelo habdhaqankii baarlamaanka maanta jooga oo aan habdhaqan cusub aan la imaado anigoo aqoontayduna master ay tahay Soomaad karaan sida la ajligeed waliba anigu fiilka aan qaabilsanahay waa fiil aan laga dareemi doonin ama aan ku jiri doonin golaha maanta jooga waa aviation management marka maxay heeday waxa laga yaabaa inaad maxayda wax badan oo isbeddela aan ku soo dhaweeyo waad arkaysaa hawadeenni waa cakran tahay maxay heeday Soomaaliya ayaan dhinac iska haynaa weli madaxa iskula jirnaa cidina kala saarta ma jirto aqoonyahan fiilkaas sita oo master ah ma jooga maxayda baarlamaanka Soomaaliland laakiin maanta waxaan tijaabin doonaa insha Allah haduu Ilaahay ila qabto oo kursiga ku guuleysto musharaxnimada baarlamaanka inaan maxayday fiilka aan wax badan boorka ka tumi doono sidaa laajligeed Ilaahayna ila qabto waxaag aad iyo aad buumaadsan Salaaban Abdi Xuseen oo kamid musharaxiinta ilaa hadda shaaciyay u taageen doorashada aqalka baarlamaanka Soomaaliland Faysal Fiifa TV Soomaali Cable Argeysa